dowladda san hada oo kale ayaa ugu baahantay inay isu keento inay shuruuc dejiso inay ay aabaa amal u shaqeyso inay investment idin soo raadiso inay idin ilaaliso idin protect gareyso ayaa dowladda waajibkeedu yahay idinkana waxa weeye fursadaha aad ka faa'iideysaan investment aad samaysaan dadkii ay shaqo helaan ujeedku ayadana oo kaalintiinana waa intaas runtii waan hambalyeynayaa maxaan ku dhahaa heshiiskan iyo saxiixan waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda waxaan u mahadcelinayaa shirkadaha waa nooc step yani wanaagsan oo la qaaday iyo stage fiican oon soo gaarnay in inta lasoo negotiate gareeyo soomaali wada fadhiisato balaayiin lacaga isku darsato oo dhahdada waan isku daraynaa aad iyo aad bay u fiican tahay runtii way qurxin doontaa xarkahan faraha badan aad sheegaysana foofooshaxan meel walba yaallay inaga yarayn doontaa waxaan ognahay hadda un maydaan soo bilaabin bankiyada soo bilaabay telecommunicationkaa soo bilaabay isku tagga waa soo socday waa la wadaa marka dambe innaga hadda waxaynu waa ogtihiin oo waaba iska yarnahay waqti dhow waxaa laga yaabaa kulligiin hal shirkad in la wada noqdaba wax o dhanba soomaalida maxaa jira lacagtan haysano iyo investmentkan haysano inaga aan samayn karno ayaaba projects yaryar qaban kara keliya waxaan haysanaaba aad isooga yar aad bu isooga yaryahay marka waddankana waa loo soo socdaa innagoo amnibaan ka shaqaynaynay intaan ka shaqaynaynay saan sheegay karaamatul insaan ma gaarayno meesha haramni ma gaarayno had intay dadkeenu shaqala yihiin ma gaarayno meesha haramni intay dadkeenu aysan amni haysan ma gaarayno in dadkeenu cibaadaysan karin masaajidku rabaan kusoo tukan jirin xor ahayn dadku aysan xor ahayn marka kulligeed aan isu kaashanno karaamatul insaan hadafkaas ilaahay uu sheegay oo ilaahay baa sameeyey ba isagaa sameeyey saan ku xaqiijin lahay ayaa loo baahan yahay innaga oo isla wada socono unbaan xaqiijin karnaay qof kuma xaqiijin karo cid kasta oo karaamadilaysa insaankana inaan dhinac ugu soo wada jirtana loo baahanya shaqa la-aanta ka shaqaynaya ka tuuga xadaya ee musuqmaasuq samaynaya karaama la-aanmu ka shaqaynaya ka dilaya ee nabad la-aanta ka shaqaynaya karaamad la-aanmu ka shaqaynaya ka isku diraya ee dhexda dadka isku dhex gelinaya karaamad la-aanmu ka shaqaynaya waxaasoo dhani waxaa waaya waxay kasoo horjeedaan aayadaas qur-aanka ay kasoo horjeedaan iyo principleska xambaarsan tahay ee ay maxaan ku dhahaa ilaahay uu sheegay ayay kasoo horjeedaan marka hal dhinac ka wada noqono ayaan u baahannahay markii la yidhaahdo soomaaliya aan dhahno fursadaasaa ka bannaan hadda waxaa samaysato waa sidaas xoolihii kalluunkii virgin way wax walba energy-gii adduunkii waxo dhan waa kuwan meesha marka ugu horreysa laba shay bay ka fakareen cid kasta ayaba laba shay bay isu diinaysaa saddex shay iska dheh number one horta amnigsaya number three waxay isweydiinayaan energy waa sidee qiimihiisu tayo ama tayada laga hadlay iyo yani maxaan ku dhahaa qiimaha price see yahay iyo number three shaqaalahi marka haddii waddankaagusan amni ahayn ilan waxaa loo compare garanayaa oo neighbors marka haddii masalan uusan dalkaagii uusan amniga marka la yidhaahdo ugu liito haddii marka la yidhaahdo karamada korontadii tayada ama energy-gii tayadeedii iyo maxaan ku dhahaa qiimaheediiba haddii aan ugu liidanno haddii shaqaalaha markaan la yidhaahdo annaga tay ahaan iyo tir ahaanba aan noqono jees yaroo qoys yaroo meel degan oo aan dee waxbaba deedna aan dee waxbaba qaban karin haddaan noqono intaaba kuwalaa hadda dariskeena intaba hadday nagaga ficdaan maxaa laynaga soo doonaa cidina oo iman mayso waxaanaan difaacayn costiga ugu dheer baan leenahay xoolaha ugu badan baan leenahay webiyaashii baan haysanaa waxaasaan haysanaana innagu waxba kasoo saaran weyne waan dul fadhinaa weligeen saan baan u dul fadhinaa dadkeenana baahi baa dilaysa marka waxaynu u baahannahay marka reer waqooyigu dhalay dhahaanay dhako dhako dhakaan u baahannay sini dhakadii baynu u baahannay sini marka dhakadaan u baahannahayna tanay ka bilaabatay hadda maanta waa middan waxaan heshiis ahayn aan isu imaan ahayn aan wadatashan ahayn aan wax isku darsan ahayn oo aan insaanka ku karaamayn karna ma jirto marka aniga mar kale runtii waan
هنبليينيا وانا حنرجينيا ان البروسيس كاس تدجسان مركا ان ان مركا تدجنو او اي سبتالادنا ان جينو ان جلينو مخان كو دها كورنتو ان جينو oo iskuuladeena aan koronto gelino oo ardaydeena masaakiin tahay kulaylka saacadan hadda marka fasalada garanaysan tagto waxa weey shirku diirmaayo kulaylka inay mar wax hadal loo geliyo la helo iyo iyo AC iyo kanoo kala la geliyo inuu sida ardayda kale qeyrkiisa adduunka jooga inuu maxaan ku dhahaa galaaskiisa ku raaxaysan karo oo fadhin karo ma aragtay مساجدنا وارو قبتي وارتي سيرفيس ستاتكان لو قبانايا وها او وناغسن مساجد كورنتادا marka aad qaybinaysaan marka aad wax sameeyaysaan marka bulshadan laga fakaray karaamadeeda ibaadadeeda ugu horeys ilaahay ayadan la isbarawa number 1 marka masajidka kowka haddad school gelisay oo isbitaal gelisay way masajidka u gelinada way masajidka gelaya runtii waxaan ku amaanayaa kurantada anagu de aanu raxmar baanahay waa soo garanaya waxa soo mari jiraan garanaya waxa soo jira laakiin waligood dadka Soomaaliyeed ee providers ka ee machine care ka meeshan tii ka shitaan koronto gaasiin masajidda uu roonaa jiray yaraa uu roonay masajidda inay iska badhaafan waxba laga qaadin in loo roonaado masajidda uu feenaan jiray marka shirkadaha isku noqdaan idinku isku noqdaan aniga waxaan rahaa masajidda bilaash in lagu siiyo koronto in loo xiro waa inay ku jiraan waa masajid ku jiraan isbitaal iyo dugsi iyo masaajid dugsiyada quraanka wayna ku jiraan dugsiyada quraanka wayna ku jiraan masaajiddu wayna ku jirto laakiin iskuulkan fiirinaya jaamacadan fiirinaya waa ka boodayaa masaajidka dugsi quraanka waa ka soo boodayaa at that time so far marka waxaan rabnaa inaan bulshada walaqad ka rabnaa bini aadaman ka sheekeynaa nimayahu dib ha la isugu laabto waxa weeye